ميكا إيج هو عرري I don't know إنه تجوع حتى ما قرنايو. وكله سومالي لان بدت كان ليني. سومالي لان سدي أول يصدد يدي أشقيني أو يدي الدولة دي كتر سنة. أو سيستم كي سومالي لان أشقيني. محادث كاس أون لودي ليه. Why؟ محي سومالي لان دت كيدي تاجر سن أي أود. محي كفائدة. Okay. وابد لي سيبا. إمي كيا دلي يدت كلاس عنو ذهبي والبل قد حت ليو. مالنتي إيدي عن سوق بسنة ياتي وجود بيسي ما أرانيو. لكن واتي أن لا يعبي. مالنتي إيدي أفر بيسك فور يا دلي. سو مال لم بتشو. نو يقدر حلو دايست. مركن وكلية هاي سول سنة يا عين. سول وكدجا قبل يسوع. Not more than 20%. 20% وكدجا. وحو إلاوي إساقي ماشي الدجنا. وحو إلاوي فقشينجي ماشي الدجنا. وحو إلاوي جبويه ماشي الدجنا. ذات كي أردن وحقري. ماركيسا existence كاجي ذات كي كلا ترتان كودي بوصحي. سناك باكوسو هدي. سناك وحي كدجا تولي يرول يرافق فولي. نختار ملي. أو إسكول ملي. أو ودم ملي. Stone Age بي أنولي. لاس عانو نوى لوردس. iyaga aan iska burburiyay fiidiyowyada wad arkayseen markay guryahooda iyo masaajidadooda iyagu dhagxaanta la dhacayeen iyo dhaqtaradooda siday u yiraahdaan Soomaaliland baan duqay dagaal baa dhacay yes een waxay isugu yeedheen een maxay hayday daarood oo dhan bay isugu yimi meesha iyo dadan la garaneen markay toodi dumiyeen baa waxay soo jeesteen inay yiraahdaan een boorma reer boorma oo kaca They think in a dadku stupid yihiin tacayli reer boorma jecel yihiin maaha waa sida inantaas dadka waxay u arkaan iyaga cid aan ahayn inaanay dad caadi ahayn dad inaga yahuud bay noo arkaan reer boorma waxay u arkaan huuno een ciisaha waxay u arkaan maxay oromo balaayo dadkan sida inantaas sheegtay anigu waxaan ku talin lahaa disputed area in laga dhigo wallahi no man's land in laga dhigo weeyaan ولا جناس بقى لفرد ده سومال دولة سومال لأن هدي ده كان حرير ليا لتا again يدا إيه أبو وعلنا وحد مني لعكت اللي قلنا يدو الكودة وإن دول كدت كبن آدم كيس سومالي لاندر كي ودن كودة تعل دن كلي وإن اللي قليا وإن قبل ده سومال لان كلا لوقيا تاسواتا سومالي يكلي وهاس من إنسان نيو سومالي لان هدي ما أنت ده كسومال لان شو جواشان أو يلا هذا سومالي أنو دب أو نقنين أنو وحلد سنين دني واللي بوحو هانتري بوهاني أسكري بعد كتعذو إلا تي إن عبد الله حسن بعد أسكري حي تنا أسكري بعد كتاي تي سياد برا أسكري بعد كاهيد تفر ما تنا أسكري بعد كاه أهيد ما حد كتاي وسير هاجاكسن متي ريسو سار من نقطة ريسو سار كحجين من نقطة nothing أسكري بعد كتاي you are just a foot soldier and you will end أنا جالس سوي أسكري بعد هو قرع سيا سو بهابي أسكري بعد كاهيد دول كان لاس عانود وسوماليلاند قف كي أنا هبي كواهين pack your bags and leave dulkan waa Soomaaliland hadkani mana soo durkayo mana sii tirsan laa san faa walaahi su'aalaha ku yaa qosoo iska socod iska tag is go qofka aan Soomaaliland ku qanacsanayn wuu iska tagayaa Soomaaliya doonayaan soo maaha hadda reeraan butlan ha galaan hadday doonaan iyo meeshii doonayaan laakiin laas aanood waa Soomaaliland waxaanay ahaan doontaa Soomaaliland ilaa daayim ana bidiin hal laakiin laakiin saabay waxa ku leeyihiin ايك انوكو سوبالي لان مو غولين ان سوبالي لان ان 1960 جي مركي الحروه لا قاعده دوله انجليزكا ان وحنون حقاس انو دقاقنيه جمهوريه الصوماليدا ان فور انوكو سوبالي لان باق قصره انوكو سوبالي انو كم داي فدرال كاي مثل عقد نفو دينيسا ملايين دولار بانو هلاي حنا كدول سامج شلين اي اسود دينيسا مج حسن شيخ مركو كو شقيستي ورقو دي دقال بروكسي وور قليي او اسري سومالي لان كو عرقلا دي سومالي لان كو دون مركو دن تيسي كدام استي وكا الباب بدي كا محاي هاي دي مترتينيا واتا ايدون الباب بدي كا حرت حقا كو صور دعين محاي هاي ستان مانتا nothing ساسو ابدايا waxa ku soo hadhay buu hoodle ayntanu sheegay horta xagee ku taala bal idinku ka baara maabki dawladda ingiriiska tiisiyad barre tan imika toogta bal iga soo saara magac cayn ku qoranta iga soo saara ana degate ana dega ana dega buu hoodle it's mine ana dega oo gabadh reer qoray wax allaaliya dadkani khayaaligan iyo beentana isugu sheekeyeen arwa taas qof reerka ka soo jeedo intuu ku soo horfadhiisto si logic ah oo points valid ah kuula kugula hadlaya bal ii soo fadhiisiya garaadadoodu waxay u diidaan inay dadka soo horfadhiistaan oy maalintii maxay hayday odayl dhaqameedyada reer Soomaaliland ilaa iyo Looyacaddo ilaa iyo Awdal ilaa iyo Hardo ilaa iyo Togdheer Saaxil meel walba isaga yimaadeen ee
halka loo fadhiyo dhowr iyo labaatanka cid waxay u diideen inay umada soo hor fadhiistaan waayo waxay ku awrkooda ku kacsanayeen been waxay yidhaahdeen saabay waxay yidhaahdeen maadaama dagaal korkeeda ka socdo oo gooca ka socdo gooca cadde iyo wuuska hodan iyo meeshu ka socdo ciidamada naga durkiya dagaal baan wadnaa ergana waan nahay aqbali mayno dagaal ciidamo kumay wadin malool yaa dagaal waday iyagaaba dadka soo weeraray yaa dagaalka waday walaalo dadkani fursad bay ku sheegayaa maloolo adig iyo dadkay dhiginayba reerkani walaal fursad bay raadinay laakiin way la go'day waxa la yidhi haadaan maxay qodin haddaad qodana hadheereen ku dhici doontaana mu maanta xagay joogaan xagay taagan yihiin where is it somaliland dagaalkumay qaadan waxaa hadal arrin ay leeyahay xaalad degdeg ah timi hal isku yimaado garaashi guudna demo iyo tiktok iyo youtube channel iyo garamay nasta akhri xidhi NBA wuxuu lahaa qolo ergaan ah ee qabiilada Soomaalidu meelaha deegaan Muqdisho eriyadaas oo ergay soo gaadhay social media marka iyagu meel kale socdaan meel wada socdaan horta mid baan ku sheegayaa walaalo let me tell you one thing reerkana way jahwareersan yihiin ilaa iyo tiina cabdilla xasan saasay u jahwareersan dad dhan oo odayaal garaada oo jaahiliino aan adduunka waxa ka jira la socon ayaa dadkan horbooda ma fahantay dhallinyaradoodii way dhammeeyeen ummaddii ilaahay way ka hadheen odayaashanina waxay shirka degdega isugu yeedhiyeen iyagaa og dabaaldega iyo diyaargarowga somalilan u diyaargaroobaysa 18 May ayay saska qaadeen waxay isleeyihiin waa laydin soo weeraraya dembigay galeenna way is og yihiin nacaybka ku jirana eeg qofku marka haytrad badan kaa buuxdo habeenkii hurdo fiican ma seexanaysa because nacayb baa kaa buuxa oday 90 jira oo indhaa isku haysta social media ma garanayna ka arag arkayseeni wuxuu war maxaabiistii xaggay ku jirtaa masal lagu yidhi halkanay ku xidhan yihiin markasuu yidhi oo yaa cuntada siiya annagaa siina waar laaya maxaa cuntada u siinaysaan waa 90 jir qabrigiibuu albaabkiisii taagay aakhiru albaabkeedii qaraacaya ma dadkaasaa walaal wax lala qaybsan karasaabay soo lama odhan karo saabay soo lama odhan karo odagaasoo kale waxaa laga yaabaa dadku nabadiisi inay ku geeriyoon dagaaladii waxay socday inay mushkilado kale jiraan in dagaaladii berigii sayidkii dhibaato ay ku timi oo markaa reeruhu kuwan dee oda wadaagaaya la dilay oo dhibaato markaa karaahiyo nacayb uu galay waa qofka soo lama cudur daari karo lama odhan karo dhibaata ku dhacday mid baan ku sheegayaa walaala let me clear something you okay annaga reerkaadigana waan kaa yaabay mid baan ku sheegayaa adugu haddaanad walaala deegaanadaad warkoodahay annagaa reerkan dhinaca isku may fahanti 33 sannadood itiisiyaad bare iska ilow tii wixii hore iska ilow 33 sannadood ee somalilan jirtay nabadba maanaan la qaadan nabadnana ma dhex taallo dagaal unbay noo tahay ilaa waanu iskaga eegnaa ila iyaguna ilba iskaga kaaya eegna anaguna ilbaan iskaga eegnaa soo waxaad garatay maaha ii sheeg maloolow mar aanan maqal dagaal baa ka dhacay tiida ay degaan labadaa reer wada degaan bal i xasuusi just remind me war ma caawimaanadu geyn karayni way ku dilayaan nacaybkan ay qabaan iyaga waa wax iyaga ku kooban laakiin reer somalilan muxibadan yaree soo noqda iyo ma soo noqonayaan halkaas laascaanood justed areay noqonaysaa basically waxay noqonaysaa meel ciidamo joogaan oo aan nabad noqonin simple is that somalilanta kalena way soconaysaa adduunka u dhaqaaqayaa caruurihii waxbay baranayaan dhakhtaradii waa la dhisayaa wadooyinka waa la dhisayaa biyihii waa lasoo saarayaa batroolka waa lasoo saarayaa maxay ahayday the caravan will move on somalilan way soconaysaa iyaguna halkaasay ku banjarayaan maanta majerteniyana ma joogaan soomaaliyana ma joogaan somalilanna iyagaa diiday oo kati sidaasoo abadaaya halkaasay inoo joogaysaa waxay ka helaan yaana cidna waxba kas annaguna haddaanu nahay reerka halkaa dega diyaar baanu u nahay nabad na dhex taallaana adoo maasantay wanio idaacaddii waxay noqotay idaacad maashaasa aad baan ku salaamaa meel faama dhigta aad baan ku salaamaya wanio dhegaysta walaalayaal dorta eeg inaku xal baynu u baahannahay xalna waa loo baahan yahay ilaaba runjaan xalkuna dee abadan dee dagaal iyo rafaad iyo qarax iyo mushkilad ilaaba inalahe dee xal maaha markaa waa maskaxdana la tuujiyo meeshaasna anio anigu deegaankaas kolley meel kalaan ka yimo xaggaasaayo aa kalaa mogta lagaraar buu hodlaan anugu fahmi nahayo
دوحين القصب كو كيني قرت حق إن كو كتو حق حكم وكو نتيجة ذي نوان أرك نتردي نقطين وحق واحد ماشو وحي نتيجة ذي نقط وطلب هذا إن تردي أكرا يو حنو بحنا يرامر كهاتي عن عقلي تعماله وإن طريق كلام مرة طريق اسمعون نقونا يا دقي غارو حلي والله عك حنو قول هذا الله مصدعات وانتا إيادو أو وحي نقومنا هاي عيلا عين ملولو خوفي انتو من داعش كسو قبطورانا يا مركا وحويان والحال كله استراتيجية ده نبضا مرة يا سيدك سايزو مال لك صون غلا that's gonna it will never happen and أنا قرمتي أركتي ده مرقع ويان ترى ده هم سوى حكتي ده ولا بضا طلاك له قصة كوكين أما دريك له كوكين قصة إنه كم كين كرت دريك له أو بنانو ما أنت عيدين تصور برس أوران كلا سد دريك أسيس إن سو مال لك صون غني هذا ولي الله سبحانه قصة المدينة كسمو الله سبحانه ولي قصة المدينة تاوجو إيه كذينا ده ميلا تشوف تكرم أيوه أنت واحد عيانه مو waxa kamid ta qolada drone diyaaradeeda drone ka soo tiraada thanks to Somaliland drone kan kuma tijaabin la saxanad warbaahin hal iskuula ma hareenay iskuula hadhay majra wax laal wax ingiraas maamulka busal hadhaynaa abdullo do forget nuclear kulu ma usidayn nuclear kulu qosol ka nuclear kulu sida wa ka dhacday marka wax weeyama taqaana wax laali wax ingiraas aan iskuula hadhay majra marka talada ugu wanaagsan horta waa talada hadii loo soo noqdo inta hadaan ka kaga gudboono u soo noqdo marka maxaan ku raadaa alaam istaan een Soomaaliland xaalad uu diidan yahay waxa Soomaaliland uu socon weydeeyo waxaan ku raadaa een arimahan u soo noqdo wani qofka Soomaalilandnimada aaminsan maalin horno een maloolo een aragtida dadka ay ku dagaal galeen ee ku dagaalamayeen waa amareed la soo galay oo lama qalay soo maloolo ah shufi aan wal walaal ku soo raadinaa okay good ah soo maloolo yaa qofka Abdul Wafa shufi aan ku soo marka wax weeye maxaan ku raahdaa allah mustaan dadkan deegaanada ay aragtida raad galeen waxa yiraahdeen walaana wax Soomaaliland la yiraahdo een maxaan ku raahdaa allah mustaan een aanu kamid noqonna ma jirto la qaybsan meeno aragtida aan wadti magaran sa runtii maxaan ku raahdaa deegaanadeeda ku eekaanaysa aan u baahanayn bucuya gasiye barbariyo boor ma toona si ay u jeed deegaankayga ku eek haday waa muuqaf aad la yaqaan meel yaa qofka Soomaalilandnimada aaminsan isagu aragtida aaminsan yahay dal ahay Soomaaliland ah qaar ma arkay lahaa in wadanku wax weeyaan maxaan ku raadaa alaam istaan waa dul hamda garan ma fahankaas meesha ka yimaado wadan marka la yiraahdo wuxuu ku kooban yahay waa dad buu ka kooban yahay dul buu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay maxaan ku raadaa mabaadi iyo values dadka wada degan ay wadanku wada yihiin ayuu ka kooban yahay dul laakiin abdullo ma daa macallin weyn ahay ninkan hamse wuxuu yiri dulka cirkaaba laga eegaa marka cirkiiba fahmi waay balqaad macallin baad hayay aqoontaad halkaas soo kufiye marka qofka Soomaalilandnimada aaminsan su'aashay isaga horta la wax weeyaan waraartii Soomaaliland aaminsan tahay wadan ah ee qaran ah ee magaraas aan xaqdu alaam istaan ee aad aaminsan jiri ka sheegay iyo cada in aan jiri kare dowxu baahan tahay ay ku hirgeli leeso afar iyo soddon sano soo jirtay natiijadeedu tanay noqoto qofka Soomaalilandnimada ka dhabtaa wax xaq loogu leeyahay damiirka ama aqliga saxda u tusayay in faqana inuu isweydiyo what happened maxaa halka lagu soo gaaray after 34 years maxaa halka lagu soo gaaray qofka loo isweydiin ka laakiin hadii ay noqoto marka ummadii dadka hoggaaminaysay ee go'aannada ay qaateen natiijadoodu tan noqoto haddana maanta shacabkii maxaan ku raadaa inay ku horgalaan ama martu la soo xid iyo mar la yiraahdo inaga la yamaal yiraahdo dadka xuquuqad baa haysa war hadii lagu naxib yahay oo dadkan ay soo already aad conclusion ka soo gaadhay maxaad ka sii hadalaya saabada in Soomaaliland ka soo baxay ilaa dadkan xuquuqad bay qabaan oo way nacaan oo kulayn ma waxa uu wadaayay so what is the point of still discussing about waxa aqli agu weeyaan mugt ya marka August 25th ka dambeeyay talada ugu weynaa reer Soomaaliland si wax u ahaa warmada xadana aad bootay in soo xaranaysay aad dadkii magaraan samaxan ku raadada shacabiga ahaa een ma weelna si taaka la iska dhigo horta madaxda naga caayeen horta madaxda naga caayeen please stop halka judge horta hadda emotional sometimes iyo mashan mashan isma khaali galiyo waa khaali galiya caadi waa lagu not right shacabiga maanta anaga aan bixiyay waxay ahayd war wax weyn oo nacno kala markay dhacaan waxa munaasaba oo qasaba in su'aal aad adag ay ka dhasho adag ma fahan ya een asan sub oo adagna dib loo galo adag een clearly the way sama markay wiiq tahay sama ya 34 years ee qadiyadda aaminsanayd khatarta ugu weynayd ba maanta kusoo wajahday ya waxa aaminsantahay saas kula weynaa markay khatarta ugu weynayd soo wajahdeen maxaad ku difaacaysaa maxaad ku difaacaysaa anaga reeran ku difaacaysaa soo hadib weeyga saaxiibinaysaa waraamba mushkiladu ba ahayd mabaadiidan waxna ku tagnaayeen markii horeba aan khaldanayay ba ya ma fahmin marka waxa weeyaan iyo waxaan u jeedaa in ruuxantii dadu inay wali halkii taagtaagan yihiin maloolo aragtida xamse baan aad iyo aad la qaba
dowladnimada iyo dannimada iyo waxaan laga sheekeynayaa waa waxay ummaddu raali kula tahay. Ummaddii ma garanaysaa nation haddaad maqashinna dee five nation waxbi dadku wadaaga, haddii nation la yiraa ya identity oo dad wadaaga ya waa dad dhaqan iyo luuqad wada ya waa dad maxaan ku raadaa allah mustacaan for somehow taariikh ahaan soo wada maray experience isku dhowdhow oo waxaasi marka dadka ay keentay inay maxaan ku raadaa xabag u noqoto isku hayso adeeg ma fahant ya marka mustacaan dadku haddii aanay isku waafaqsanayn iyagu in ay qaran wada noqdaan ama dowladnimo wada noqdaan allah mustacaan dee cadal qasab kuma keeni rasid. Haddii la eego tirada caalamiga ahankaasoo dadkooda still qayb ka mid ah mucaarid yihiin oo sidaas oo ahaan kara dee tusaaleyaashaas waa inay baa orrada sugaysata inaad waddan tahay haddaad isku haysid ya why you still looking for itiraaf marka waxaad u raadinaysaa ila waddan baad tahay waa iska fadhiisan lahayd ba itiraaf iyo hal adunba maad gasheenba sooba ya waxa itiraafku waxaan aad u raadinaysaa waxay untaqaana inaad noqotid qaran ka mid a qaramada adduunka ka jira sooma which ah waxaan weli ku suurtay haddii maanta iska daa adigoo qarinad haddii xitaa aad qarinimo lagu ictiraafo ya oo still bulshadaada qayb ka mida ah ay dantahay inay qayb ka ay qayb ka sii ahaato dariiqyaha la maraa ya wadamo badan baa jira oo toos loo kala adeeg mafahan weli ay tahay war soomaalilaanimadu waa dhul sidaa darteed dadka meesha jooga ama gebigooda waxa la cuna qabadkeeyo ama haba la jiiro oo dhulku soo hari doonaa oo mardaanu garanmay meel aan ka geli kara marka waxa weeye maxaan ku rahda allah mustacaan waxaan filayaa marta ilahi subxana watacaala colaada dambe oo subaanada ilaahi naga hayo maxaan ku rahdaa warde malolo inahaasaa kaga baxay aniga waa yaro mashuqulsanaa waxaas lahaa allah mustacaan ninka saxiibkaana salaan danyarna ku tuur marka waxa weeye waa salaamayaa qofta xadiisna hore usmaan cabdalow nala jooga cabdalow su-aal cabdalow adigu dee mashquul baad noqotay isaan filaayo meeshii deegaankii si khaatamo maamulka looga dhawaaqay howlaa la waday dee kulli waa ka warhaysa dana khaldarayn maxaa lasug wadaa howlihii xagga somalilan iyo dhinaca iyo dagaalayo anu waa la shegshegwaaasan ku arraa social media lakiin waan arkina cabdullaahi garaad salamaan iyo garaad jaaba garaad ismaaciil waa kuwen baryahan xaalad degdega ima sheegaya xaaladan degdeg ay sheegayaan maxay ahayd inaadar cabdalow walaasanaa degaraadki axmed faarax halkaa joogo oo arrimaha ka jawaabi doonaan u malaynaya laakiin garaad social media ku jira isagoo garaad waa garaad ka duwan garaadada oon iyara anigu halkan aan ku tuurto dee waxaan afkaar waxaan ahay wariyo haddii horta runiyo oo marka laga gudbo arrimaha hoose ee very localka ayna aadka ugu mashsannahay anigu qabaa run ahaantii in guud ahaan soomaalidii jumhuuriyadda soomaaliya ka wada tirsaneed 1991 wixii u dambeeyey uu baaba'ay wixii ka dambeysay nin walbaaba tuuladiisa dib ugu noqday dabadeedna uu yidhi magaraasaa maamul iyo nidaam baa ka sasanaya allah mustacaan waad moodi in dib loogu noqdiy kahor intaan dowladnimada imaan dadku ay kasoo bilaabeen wax laakiin mushkiladda ugu weyna ay tahay maxaada isla aragtidii qarankii wixii horey weynaa baabi'isay still maamuladan dambe lagu duldhisayo dabeedna laga rajeynaya inay natiijo cusub ay kasoo baxdo waa nooc soomaalida maanta joogtaa waa dad wada tiixaya wada taaxaya isku wada degan kala cabanaysa midba mid kale ku maqan yahay waxaana laga dhigtay inay runtii siyaasad tahay anigu waxaan qabaa waxa weyn allah mustacaan in loo baahan yahay kacdoon cusub oo haddiyo kooba oo guriya baara maxaan ku rahda allah mustacaan oo ka tallaabi kara xuduudaha qabaa'ilada ka tallaabi kara dadka qaar idealistic ugu tilmaamaan laakiin waxaas leeyahay keliya ee soomaaliya maanta wax ku runtii ku badbaadi karaysa inuu yahay kacdoonkaas aan tilmaamay dadaalkiisana insha allah weyaan sidii xuduudihii waa ka tallaabayo ilaa hargeysa ilaa iyo cargaabo ilaa iyo kismaayo ilaa garow wuu taxan yahay rag badan baa isku xidhan marka maxaan ku rahda malolo maalmihi haddaad aragtay hawlo soo baxbaxa adiga la tagaya recruitment kugu samaynaynaa ayo la soco insha allah cabdalow macalinkiiba xagga hoose fadhiyo jaambiir jaambiirba maalin baan waayey moogta rabaantiiba aad baanu yarayno mar soo geli jirin in badan moogta marka wiig baan maalin soo geli jirin marka labada wiig baan mar soo geli laba jeer baan soo geli jirin maalintaba adig macalinka yimi mal baryahan kanacway sidu soomaalidii baan fahmi waayey ummadooda tahaysi
والله مشكلة إن حسيت أنا دوار رهيب الكلام كواس إنه كعكة رلعنا هاي حلو وعسان إنه قصص and وضد ورا الدي آر مرة كده كهر ريا والدكتور هيبل يو حس عم بعصر ترس بعد أركسة and اللهم استعان تا هي تي هانا والله والله يا وح الله عليه وحد مرة أو كتير توقف معنا إن كريا ورهاكم للسوق قاعد محين وكسوق قاعدني حل محلو نقول كرا لكن عجلوا محي كمتهم حاولوا عصوا برضو إلى برتها قاعدوا وما لو سعد ما لك صار يقرر ينين oo ku hata ee Soomaalida sheegtay ku waadiga dhacay ee misir Soomaalida in la soo kala aaminsani aan tii markay wax u yara saaxan yihiin kuwa kale ku tufayaan marka kale dawladda soo dhaaysato oo ala kula had maxaa keenay jawaarka dawladda haa walaalow waxa weeyaan su'aal waxa weeyaan Soomaaliland Soomaaliland ku kaliyo eeg walaalow markii aan ku raadaa ee Soomaalidu sideedaba qaabismeedkeeda bulsheed saddex boo soo marayo وبح يبال يبل أنا أعتقد واحد لا يحي دول النمط وواحد كلي يكبد الشقة بس ما تكون مدرسة مريضة حوية ما تقعنا إني بالشقة دكتة أول ده بيلا يبحلا هاي الكسل تشوفه وحتى كده حيو إيش كده ليه أنا واحد كقوم بوها دول النمط كان تمركين بالشلة نقوم كره هذا ده في رسالة مرك أي بال يو تاجن تاي بال حتى تاجن تاي سمارو نورش دوسك سكسسفول أما سكسسفول بس كده وده مش هيك كده وسكيري مرة الله لما تقطي إني واحد بالشقة يقل دس كره أنا بقول معنا إني تاي لبا قبيلة يحكى بلا يا ayuu ceebta dii xumad uu ayna meesha timaata mark sadex sano dowladnimada noocaas la soo wadeey burburteena maxay u burburtay su'aashaas jawaabteedii maxaan ku raadaa ilaa hadda sax looguma runtii looguma jawaabin mar waxa la eedeenayaa reer mar waxa la eedeenayaa maxaan ku raadaa laa mustaqaam ee shakhsiyaad way adag tahay in problemkii loo dhigo inuu yahay maxaan ku raadaa aragti qaldantay anigu saan u haystaa waxa weeye ma taqaanaa mushkiladdeena iyo dhibaatada ugu weyn ayaa tahay waxa weeye qaabka ummadeenu u fakarto ayaa ah yacni natiijada nolosheena sida maanta u eegtaa ama siyaasadda noqoto ama bulsho noqoto xitaa mid shakhsiya gaag noloshaadu waxa weeye tahay waxa aaminsan tahay iyo nolosha sida u aragtid ayaa natiijadeedu ay tahay mugta ya halka hadii la rabo qabqabaan wax laga bedelo ummadan ijinka saaran iyo qaabka iyo mawaasiinta iyo waxaan iseeteen wax laga bedelo hadii la rabo deeyo wax ka dib wixii hore baabacay in laakiin macquul ma tahay leer fara badan oo ku keenay kareeyo maanta nin walba oo tuuladiisa intuu isku soo xoray ayuu aaminsan yahay isagu inuu yahay wax halkii oo dhan yani wax problem aanu xaqiiqsa ka socon problemkan uu banaanka kala ka imanayo hayba ajiibka waxa ma taqaanaa xubin qoray Soomaaliland maamulkan waxaan yani iskashana aan keenay ruuxu ahaa maalmaha mudaharaadiyan qol waxa ay dad shacab ah baa lagu laayay ay askartu ay laayeen adag ama mistakes naa soma dad askaraal ay soo balan laayeen soma labaatankii February ayuu u dabaaldegayeen maalintii maanta dhalinyarada Soomaalilandna ufo ah ayuu loo dabaaldegay oo ku asteysan 1982 iyagoo dhalinyaro mudahan magaraanta dawladda siyaasada bare maxaan ku raa mudaharaadka dhibaato weyn dadka ay gaarsiis yacni taxuul ku aba gacmaha dhig kule oo maanta dad shacab oo dhahraad wax ku leesay haddana inaad in dadag ay soo istaagtid maanta oo fuutraa maanta wada baatay salaashaas meel walba oo ka tan arrinkaas war hadii wixii markuu soo ururo uu yahay gibigiisa wax aragtay qabyaalada reernimo ay ku soo ururtay gibigiisa haday oo reerka gudihiisa xitaa aanu aragtid oo aan ahayn aragti saxa laakiin guduhu dul qaadanaya maadaaba tolka dhexdiisa ka dhaxayso gurbaanta dhexdiisa dad baa jira oranaya magaalada maamulka sare waxaan ku leeyahay Allah mustaxam talada waa laga leeyahay dad madayna talada maamulka ugaanka qoran yahay reer walba waa sida maadaaba xil qabiil waxa ku soo urur warrada gacaliyeen in isku daalin maalinka aynu la imaan inaan afkaar iyo aragti gudaha qabiilka ku soo gudo oo aniga reer maloolo reer ninkaas mawada reer boorama mid kale oo maxaan ku raadin Soomaaliye jooga u talaabi karas ya oo aragtida la isku diidi karo ama la isku qaadan karo aynu ma garanayna maxaan ku raadaa in iskula nimaan ya laakiin aragtida laakiin Abdullo waa fahmay Abdullo mar hadii ba arintu halka marayso oo deeshagada idinka ay iska adag tahay hadda arimahan aan garaadada ku salaasho ku weydiiyey ma arimaha suun jahwararka umbay ku salaysan tahay mise waxa ay kala jira walaani arimaha waxaan u dambeynayaa garaadka amniga xagga saroon baan war garaadka axmed ilaa tiktok uu joogay waa garaadka garaadka cali tiktok uu joogay war de war de war yaa war baruka amba arimaha inuu joogo ayaan aad baa salaam yaa dhamaan asxaabtooda malaalow de garaadka war abdallo soo war abdallo dibaa shan sanad markaad group
أفلحها بالجروب شخصاً بملول كيانا هرتا معين والبواحد كيان شيبا داد عصوب بعد كيان دا مركا عبدالله ناو كوچا عوري ري سيدا درت ابو معلين تانبيرنا هاسو فريستي عبدالله ناو سيدا مركا دين نغا چوشينا دير بسيدي او حبل لدي قراد كا لما لك قراد محيك الشريين قراد عبدالله قراد سلاباني وقراد شاعة قراد سمعت محيك الشريين حالنا حالنا أريد اللي وحبا سوكر لي محيك طاعم إنيو سوني وشيء يبين دويت عن كوشيء غير ما هذا السومالي أنت واحد كده وحي على عاد فر السومالي ده اللي كفرت هذا بين ما هو يرى أمان أبسيه اللي يرادو بيرسي والله يرى هالك ولد السومالي عاد أبو صاغر ما ينود ما في السومالي سمك ما بيغام بمحتاج وما هذا هالك نو كل شيء السومالي لان وعدي lost the battle they won the war وكبرنا معنا دجالك ولا جات كده دجالك ما كي كوش لكن دجالك فيك كورا كل شيء فكر كسمان لان ده بدم بقعد كم إذا على مدى الله سبحانه ستة قارب لانكي كل لاني مع لانكي مركنية واحد بدن وعاد سومالي ده هدي كده ما دام هدي معمل مية واحد شعب كمركا الله نلال إيه واحد برش شقائي ده ده كي بعيبه كرتها صدق نيرو كاسنو هاي فكر يقولون سمان لان عادفت بيلا ده نلقوها إني على طلاي شوكة وحوي مركا hankuso gabagabeenaya habeen dowladda waydiisheega abdalla uu maqnaa 97 baan anoo makhayad gargaar ka horaysay fadhiino Ethiopian ka imey meesha iskaabiya May 18 soo gashay odaygii ciyaal baa qudbsaday oo odaygu markaas si fani u hadlay maayo biidi geesiyaashi asalam hadda asalam tan maala nas horta odag ilaawn xarisna ilaawn xarisna hortooda ugu duce ilaawn xarisna qulmi ciyaal dad istiraamu ku waliba siyaasiyana anigu nin waxaan filosofar u ahay dadkan baa taajada uu bii ma hayn laakiin u jeedu kala u dhig asalamta ma araas musabbi bariga geedeeb lu kan xiir ka dacayday sabax oo musabbi iyo geedeeb la kasoo hoosay ala kulaha u xidhi maayo in manki mujaahidiintii meelay qoliyiina soo qaad marka hadal bii wallahi billahi tuf alool ka maanta la isku caayay wax uga safalay maalin baa wiil ku faani doona abaahay baa xaguu wada marka u leeyahay boosaasa shir abdullahi yusuf layni oo rabaa inuu ku qabto kii ay yar sababay in la wareeg jiray nairobi ku tiday kambalka arigay marka kicin iyo abaabul baa la yiraahdaa waxaan rabnaa inaanay dadku seen garaadadu marka wal kala ku marka cabsii weyno kala ma jirtee dadka marka xaalada degdeg ah waxa weeyaan dadku baa la yin baa la doonayaa inay foojignaadaan adigu dadka la rabaa inay foojignaadaan aanigu dadka way mid kale garaacha de garaadki toogii waxba biryaan kula ahay soodigan sidii heegadii waxa hadlayd maxaa jira halka wasana jaamac al-gamaama fadhiyo arimaha lag waxa hadalka dagaal baa jaaba israayil artigay adoor salaamay aniga abtii afshay dadal baa khadmo dayo garaad muxtaro habadu soo dhacda qabanaya wa garaacha ma asu halka wasu wax ka khariya inoo jeeg abtii inoo garaabtii adoo ahay wanaa dadal badan baa aadiya qolada habar oo sumahay marka garaadku hadalkiisa dadku ma fahmin garaadku hadal wuxuu ahaa idinka lafdiinaan fahmin bal inima suufiyaalati ninka xasan sheekhu maagi jeedadu waxa ay ahayd xasan sheekhu oo waxa weeye abargiri iyo abgaal ay isku haystaan dhulka dawladda xamar sidee buu Soomaali ama cadaalad ugu san karaa ama dawlad ugu noocmana dawladnimadii Soomaaliyana xasan waa fashilay ee cadaaladiina wuu fashilay nimbu hadalku u jeedey idinku waxay baa ahayd waa tweedidayba leedii dorsal fudud ah wuxuu sugayaa mudhoor markii salaan arribayaan xogaa cuntada kala daahnay garaadku nimbu rabay inuu madax jabiyo xasan sheekh leeyahay leeyahay meesha waxba kama jira wasuul garaadku ahayd xaguu jooga la saacadu mishuga ma jaagalaa Mombasa iyo Mombasa iyo Rogolaas hata wuxuu ka digayay dhinac kalena waa loo xaqiijiyay wuxuu leeyahay dawladnimadii Soomaaliya hawiye inuu isku qabsado dhulka dawladda oo ilaa carha layga kiyay maraysa maadaama ay dhulki dawladda iyagu iska kala kicin kari waayeen inkasta hadda maanta ba idinku aad isku haysatay dawladda laakiin xaal yahay Ahmedow awl maan markii baa lagu soo gaareynin in Puntland iyo isku hayaan iyo dawladda federaalku in xagga maamulkiina iyo taksiladadiinu haga dawladda federaalka taageersiin saameen ay walahayn soo qaldan ma yaanu tamam wala garaaca ma qarsada xasan shid garaaca uu ku jiraa garaaca gala ay xasan shid u jiraa mana qarsadati hawlkiis ma qarsaa nin ma halaga gabad laakiin firdhiye iyo maamulka iyo waxan iyagu xaga xasan shid ma taageersan ma de garaadku madax banaan yahay wuxuu rabo cid rabo wax ila firdhiye maadaama siyaasi ay maamulay waxa jira fine line is doono aanu wuxuu asufaan okay ahmedow arimahan aynu ka hadlaynay dhulka deegaanka ku jeedid yeesu walaan yidii aan yahay hawlaha meesha ka socoraya aan finally xaqiiq u dambeynayaan qiyaas taas gacanta jaamac al-gamaay ragalay ku dambeynayaan taas waa halaagi taas waa halaag taas halaag weyn oo taas waa dagaal yar taas waa dagaal yar halaag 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 soo waa la raad ma sidii kuma la joog weyn ina ragay addo musabbiixiye ka imba noo soo dirtay isaguna waa general musabbiixi weeye ina yar markaa jaamac haga ciidamadu ku taqalusay waruuxu san ku taqad waa jaamac mar waa sheekh mar waa jaran mar salintu jooga war buu hoodu jooga dad kastaa wax jooga oo dhaqtaran fadhiyo dad
dadkan waxay ku dambeynayaan marka sida tacal loo jeeyo meesha ay go'aansadaan dadka dhulka u dhashay ee meesha ay go'aansadaan inay ku dambeeyaan hadda ogow anigu ma ahay dad kale waa waxay la midhin quraan soo Soomaali hadday go'aansadaan inay Soomaaliland ku biiraan waa choice hadday rabaan inay Dubland ku biiraan hadday rabaan maamulkooda ay dhisteen inay haystaan waa choice hadday yiraahdaan lafta Negeeb aanu gaadin iyo gobolka Doole iyo halka Wardheer dadkaasi waxa ay meesha ay iyagu doonayaan dadkaasina soo far waxa ay doonayaan waa cadahay way u dagaalameen ay u gineen dhaqaalay marka meesha ay ku dambeynayaan marka Soomaali isu timaado waxaas leey Soomaali uu maali ka mid noqdaan taa uu bay ku qasbay ama maamulada hadda jira smeli anigu ogahay qoladiina ku kambeynayaan solban wax idea kale ma hayso wadani waxa ilaahay anagu dagaal ma aaminsan dagaal uu leeyahay xamse oo kamid official kooda halka kala ahaa idinkuna inaad tiraadaan la saxaano iskaga codka kaga urursada intii bay way cadahay inaad kor dalagaan dadka reer hargey burco laguma khasbi karo meel aanay sidaa darteed dadka la saxaano iyo ceeri gaab iyo buud laguma khasbi karo meel dunida halka hoos fadhiya garow weyn aad ertay hadaanu kala baxnay anigu garan maayo waxa suuqsaday geynaya iyo meesha la yaado gabiile war waa insaan aad bal ku saraadi soo dhow yaa ku saraay laakiin waxaan leenahay kampaynka naga daaya kampaynka wax kale dadka waxa san u qabanay iyo caafimaad baan waxa maxaa ugu hadli weyn ahay su'aal sadex isbi su'aal aan hadal weydiin saadu su'aal ma qabtaa anigu dadka reer Soomaali laan baan baaq u dirilaa waxaan oo laa Muuse Biixi buu doortaa hadda rabtaan in difaaca Muuse Biixi buu doortaa ha Muuse Biixi buu doortaa sababtuna waniga kaliya idin difaaci karaya niman kale SSC iyo hartigan suutay xoog badan isla difaaci kara Cabdiraxmaan nood meel wax ku yeerin karin qadiyada Soomaaliya iyaga Soomaalilanduna aad uga ma goor ma aha nabad su'aaladu nafsu rabo halaalay suldaan ma halaalay Cabdikariim suldaan iyo Cabdiraxmaan iyo isku mid ama sadex ayaa weeyaa aaliye ora ariga dibahay gel ku soco ayaa ku soconaa ku soco qofkiyo war hadda ku soco raadiyo jooga dad ma isii xiray sabooda jooga sabooda barta naga raadiyo dacaw ma qof baan siyar mala ko hosto badan musu ka dhacay miyaa way maqli caaw dad badan baa haysta maxay dad kula siixay caaw dad hiilaar waxa loo gaaday wada qaanay dacaroodeen musu aan idii la doortay miyaa qoladii wadani baa ku badan meesha wallahi horta gala ahmed oo adiga iyo ardayo soo dhawayd ma haysta idinku mic waxa uu siisan dad hadii aad wuxuu aniga mic baa lagu haystaa inta badan idinku waxa aad ku qabtaa idinku hagaaba tagtaa horta idinkaas qoloyinkaas fawsiyo dagaal ku jiray فوسي وين كبره؟ ما فوسي وين وعوات كنا قرايا وعوات كنا. فوسي أرتي فوسي وين معقولة؟ لا بره فوسي سياسة دوم ما أنا كور كم أشالسي؟ نيكاس ما أبغى أروح كور. أنا ما إذا أنا كامبين أنا ما دحيح سياسة سكما هاي نو حبار سكما هاي نو أنا وسكو حبار وذا تاجر سنة هاي. خير كسومالي وما شاء الله يسمعنا يا ده مركب أنت بدل سمعنا. أيش كتير عن قار إياه لو ملاها أنت كع عيت ما أنت عايم مركب قار كودان. أنا يسيا على الجماعين ده أنا. وعليه لا تبي بعدين ده. إذن كا ولو إن كيدن deeb hartidaba deeb hartiga lama hayd ee rubantiinani mid yar oo gas la ilaaday inkii reeduun intii inoo isku reebay tilmiya ha gas ka sinniyo waa deeb dhalinyarada isku mid yahay waa garaabidanka iyaga weeye waa waxa uu ku soo horjeedaa budland budiiday sanba iska dhalinyaro weeye waa in la xaq u leeyahay inuu laakiin dadku saas ma waa jiraan adigu inbaa ko xawaaleedihiin saas ah waa suldaan oo jooga samarkii la soo dhaafay bela kee sawde oo gooli leeg maamulka waxa laakiin wax gudday budland sabab maama ma sawu SSC kuma di daliil ha budland ma daa budland waa iska un siyaasada Soomaaliya iyo meesha waa lagu shaqaysaa isagu wuxuu dabacsii Xasan Sheekh waa xaga Sheekh iyo dawladda federaalka waan ba Xasan de taa Xasan de lana go Soomaali baan kaminnaa suldaan ba wuxuu oran jiray birmada Xasan Sheekh miyadan Xasan Sheekh aad ugu waa suldaan waa saaxiib aan filayay baa aan leeyahay waa Soomaali baan weydiiyey waxaan ku yiri Suudaan oo adigu Soomaali inay kala goodo ma wuxuu yiri waligaa ma aaminin in Soomaali kala goodo mana aaminayo ma adigu ma aaminsan adigu sariyaa laakiin Muuse anigu hadda waxaan rabaa inaan wada kitago Muuse u codeeyay yaa ora sheeko qosol halkaa igu xiliya waxa waxa jawaabi sheeko qosol ay igu dhacday darato ayee tii hadda daroonaysa islaanta oo qahir jirtay soo codow intii garaadada listeeyay waxay igu tii waraade Muuse miyuu soo noqonayaa? Sa waxaan u fahmay inay doorashada kaasim ka sa ku yiri. Tii aanu ma qayb kan ka warayaa, ma qayb soo in la dooran karo.